هذه الربيع أود له إن ما واحد لسه عايزين دون أنا وعبد الرشيد عبد الوهاب حسين أنكو بلعب يا مدحمن كوجان كاسومالي الآن مدوني عبد الرحمن عبد الله إسماعيل السيلعي أي واحد وكقيب قلي مناسبة اللي جو حسين سنة جرد الله باتنادي كسو وركت مركي الأساسية مدد بدل لوت هاجي دل هذا دل يرد السومالي الآن السويو مناسبة داسية كسو قيب قلي المسؤولين يوم اللي بمدح كل دون أي واحد كاسكة على مدح دسر سري هاي دا مبا دل هذا دل يرد السومالي الآن السويو مدحمن كوجان كي يوم اللي بوزيردي كل دون أي كسو قيب قلي مناسبة داسية حسبي هذه معارض كهاب وحنا هذا اللي دودي كم إذا حسدا dhalinyarada Soomaaliya Sonyo waa madal dhalinyaray dhalinyaro halagu dhalinyaro oo xuduud dhalinyarada isugu geeyay dadkii aasaasay maanta waxa ka jooga maxamed xasan saciid oo ahaa gudoomiyihii ugu horeeyay dalada iminkana ah xildhibaan walaal baarlamaanka golaha wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland Sonyo waa kulliyad ama akademiyad soo saarta siyaasiyiinta iyo hogaamiyaasha bulshada waxaa ka mid soo mid noqday wasiirro hore wasiiraadka jooga agaasimayaal hore agaasimayaal jooga xubnaha ugu firfircoon xisbiyada qaranka dadka hogaamiya shirkadaha waaweyn jaamacadaha oo ay hormood ka yihiin oo imika jaamacadda golis oo guddoomiyaha jaamacadda golis waxaa saciid maxamed axmed oo ahaa agaasimihii hore dalada dhalinyarada heer qaranka qaranku leeyahay waa inay ilaaliyaan nabadgelyada wadajirka iyo isku xidhnaanta bulshada sida loo qurux ballaamayno sida loo fiicnaanmayno haddaynaana ilaashan nabadgelyada waxa weeye wax kastana waxay ku xidhan yihiin nabadgelyada in meel loogu soo wada jeego qarankeena quruxda badan waxa weeye dhalinyartuna ay isku cagaliso runtii Sonyo waa madal waxa weeye ama waa platform dhalinyarta Soomaaliland soo saarta madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madobe ayaa waxa uu magaalada Kismaayo uu ka dhaafray shirka madasha xiriirka arrimaha bidaanimada wariyaha ayaga magaalada Kismaayo ila Aadan Maxamed ayaa warkan Kismaayo ka soo diray madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland mudane Axmed Maxamed Islaam ayaa maanta magaalada Kismaayo ka dhaafray shirkan oo looga hadlayo arrimaha bidaanimada iyo saameynta fatahaadaha ka dhalata taas oo waxyeeleysay malaayiin Soomaaliya shirka waxaa ka qayb galay wasiirada wasaaradaha gargaarka maareynta masiibooyinka dowlad goboleedyada Galmudug Koonfur Galbeed Hirshabelle Jubbaland iyo gudoomiyaha maareynta masiibooyinka qaranka iyo agaasinka gargaarka ee gobolka Banaadir soo kala shirka waxa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wasiir dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha qaar ka mid ah hay'adaha caalamiga ee gargaarka ka shaqeeya wasiirka wasaaradda qorsheynta maalgashiga horumarinta dhaqaalaha Soomaaliya Maxamuud Cabdiraxmaan Sheekh Faarax Beenebeene ayaa ka warbixiyay ugu horeyn ahmiyadda shirka oo forumka oo arrimaha humanitarianka markasta looga hadla ah ayaa maanta halkan ka furmay kulanka maanta markaa wuxuu aad u fududeynayaa dardargelinta isla xisaabtanka wada shaqeynta in mashaariicda dalka soo galay oo dhan in laga warqabo lala xisaabtamo saameyntii loogu talagalay markasta inay leedahay isla xisaabtankeeda iyo maxaan ku dhahay hufnaanteedana kor u qaadanto sidoo kale marka arrimaha qaabka loo wada shaqeynayo saddex madal oo waaweyn ayaa hoos imaan doonto sagaalkii bisha May waxaan daahfur ku soo binnay madasha horumarka Soomaaliya oo ah ayadana qaabkan wada shaqeynta hay'adaha dowladda iyo federaalka ee qayb ka noqon doonta maanta ayadana waxay ahayd maalin kalento oo ay madasha oo humanitarianka amaba gargaarka inay qayb ka noqoto qaabtan wada shaqeynta dowladda dowladdu waxay go'aankan u gaartay isku dabaridkaas si ay u fududeyso sida loo wada shaqeynayo dowladda federaalka iyo dowladda hay'adaha ka caawiya arrimaha caalamiga ah ee partners kala dhaho wada shaqeyntooda isla xisaabtankooda iyo shaqooyinka la qabanaya ha noqoto horumar ama ha noqoto humanitarian ama qayb kasta Soomaaliya lagu caawinayaba inay janalkan ay soo maraan marka kulanka halkan ka dhacay aad iyo aad u qiimo badnaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland madana Axmed Maxamed Islaam ayaa gabagabadii shirkan daafray waxa uuna sheegay in loo baahan yahay in la sameeyo qorshayaal dhab ah si looga hortago waxyeelooyinka ay geystaan
مسيبوينكا ودنكا كسونا نغضي مركان عنا بصومالي هان بولسي عالا نماندين سياسة مركاسا وحان كالي كرادتك وحنا ترى يعني محانو قباهنا ملكي نباد قول باكو دعيوا كو قيدي وانا بابي لما بيها الروب كسي بوراها وقسوا دقان سيو سعدا وبيقى كسوا درسانا يعني يوه تشح تشح دمان صدح وبيقى اللفت الكيسون عراب بحنيسة ونقود عرقادس مراها أفر بياه سو صلاح بدر كولا دريا وملك لو بيجي حتى لقي عليا مرة يعني صد حالة ظهري الرام كمالو كده بي العين شلية إن ماله بيو كويس تاعي الله سمايو أو العبورة هذا بي يعلن الله سمايو كمان أنت رجل وغضب كلام هذا نقول كده ميعي هاي أول دوحين هاي بي استاعي شلين مركان جيت كنا كقول ري حارفنا وكل حي يلا لبيو كمها كان يعني لكن ما أنت iyagoo dadku ay jecel yihiin inay masiibo iyo aafo sheegtaan oo go'day Ilaahay ka baryayaan marka hore in dhib ku dhaco iyo wax ku raadinayaan iyo annagoo uga faa'iideysanayna sidayta taas waa qabo qabka inta marka la sameeyo baarihii baa la sameyn karaa dadka baahidu hayso iyo cid walba mashaariic loo abuuri karaa waa shalay waad ogtihiin inaga dowlad tabar darana 74 dowladaagii waxaan dawladdeenu qabsatay waad garanaysaa waxa ay maanta laakiin wax walba hadaan sameeyno caalamka oo dhan baa intaas oo miisaaniyada ku bixinaya taas waa macna kale marka aanu celinno abaarta sababteedu inay tahay dhibaatada inagu aan bay'ada ku sameynay iyo environmentiga iyo anaga wax qabasho la'aanta nada inaga gudbi karaan qabaanu midaas waxa soo aaday dhib baa dhacday dad baa barakacay xoolihii baa ka dhamaaday masiib baa dhacday إلادن محمد يونيفرسال تي في مقالتك سمايو قدوميها حسبك معارض كيوعد انجينير فيصل علي حسين يا وفدي وهو قامين اي ايا وحاي ما تقارين مقالتها بورا مي حرونتا قبل كاودل قدومي فيصل علي ورابا يا وحا وسوكر ميري قوبها لقا قادن ايو كار كاعد بحينتا دورا شوي انكسو مالي لان قدومي فيصل علي ورابا او مركي وصور دمي كورمير كا قوبها سي لها اللي ورباهينتنا وحا هذا الذي سي كامد حاسدا وحكى عدنا ندخل الحريه وشرع وكيا لا مجر شرع قال هريسي مركوري ما كان شرع قال سميو اي قد اقول كي قول كي شرع ما كنت جوال قبطا لكن قول فان شرع لو حكومه بقى انا جرين وانت لا اسكا هي اون لا اسكا هي اون لا اسكا هي تاس عبادي كنيسا ادباتي كنيسا ما واحد لين هاد كاسا على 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 سود دايو شعبنا واحد لين وحي قال نمد حييليا قال نمد حييليا اسكا الى عليا وهذا قرر تحول كل حلية هاي ليميت بولية هاي ليميت يقول حدود بولية هاي حدود هاد نافنا يلا أنا حدود هاد نافنا وهي قرنك وحيلية كإلى عليا إن شاء الله تعالى نبدينا يا يعني شدة غير أو دلو وارك الله سبحانه وتعالى حكت حاجة سكول ما أنت متشرو جامع عدي متشرتو دمركي عروت تبدي وقحين لما شدوا أركتهن ما جاوا حلينا هاي وحينا إن جون نبضه أي نكون بدلك كرنا وحينا جوحن wixii horumara nabad baa la horumar lagu sameyn karaa dagaal dagaal duushiisa horumar ma yimaado nabadda ku adkaysta adduunka oo ogtiin maanta meesha waxa ka taagan adduunka oo ogtiin waxa ka yaala meelaha lama jiiranayo ayaanu nahay soomaali degto soomaali waa meelaha ugu fiican ee loo dalxiis yimaado ajnabigu wadada iska mariyaan ee nabadda ee lacagtu dibadda taalo adduunka ma jirto taasoo kale nabadda aan haysano qofka maamulka xun iyo qaranka halka la saaro maamulka xun cod baynu ku bedelina haddaa layidhaah cid xoog inagu haysanaysa ma jirto cod ba lagu yimi codkan ka saarina laakiin waa inaan ummadda la ysku wadaa waa in ummadda dhalinyar baa wey 1580 mustaqbal bay u baahan yihiin jaamacaday ka baxayaan shaqay u baahan yihiin inay guursaan u baahan yihiin intaaba nabad baa lagu helaa markaa nabaddiina ilaashada yaan dad dibadda jooga oo caruurtoodu ay maraykanka yurub joogaan yaana caruurtiina تعالين ترين يعني ددك نقحين وحي نقحن هل فاهم لي بينو نهي إن قد داي قبي يالد ده تيس ورد علي بينو نهي إلهي ميل ودي دكي بينو نهي إسكو أب إيا وحي نهي حدد بينو نهي مضحنا إن قحن إلهي مضح ونك سينصير إلهي سبحانه وتعالى مضحنا إن قحن مضحنا لو واحد كوفي عن تاي وينو ونك سينا ممكن كتاب كي إلهي يصنع رسولك عليه الصلاة مركينو كائس كحو كنو ونسوافتنا عالن كينة يا عمل كينة ayaynu noqon doonaa ilaahay barwaaqada ina siin doonaa oon macdintan meel kasta daasanay
إلا كتابك إلهي قادنا وآسنانسا إن شاء الله تعالى وين سوصانا دونا كتابك إلهي سنة رسولك إنو بلما ومشك هو إنو هيئده سيفة سوصايتك وإن الدبقة لهم السينية قانتراسرة تكلم واحد ليها أبابولة ننيرتا مدحوينك حجان كاسو مالي لان عبد الرحمن عبد الله إسماعيل السيليعي وحوكا قيب قلدا فرك حير كقوحون تيقى يوليبا مغان قل يدون كاسو مالي لان وحانا مناسبة داسي لغو دافري حير كاسي كاسو قيب قلي مسؤولين يوليبا قار كميدا عيدا مذاك لدواني سو مالي لان وحانا هذا لدو دي كميدا ها اي كتشا ديان مناسبة داسي دا فرك حير كا سيدان كاري روتي عناقو ما ناسمين كلي قيو وحالبتي سليها دو قوليشتي dhammaan dawladda Soomaaliland oo dhan ba qayb ka ahayd heed kasta iyo wasaarad kasta ciidamada heedaha caalamiga ah kuwa UN ka waa la isugu tagay annagu sa waxaan la dhimi fikirkii iyo curuntii iyo cadeyntii in loo baahan yahay waayo laga soo bilaabo 1919kii waddankeena qaxootigii u horeeyay soo galay ilaa iyo xeerkan intu soo baxay bishii 3aad ee sanadkan laba kun iyo saddex iyo labaatan waa waxa weeyaan laba iyo soddon sannadood inaan xeer qaranka u baxnaa oo aada muhiim ugu ah la shaqaynta hay-adaha caalamiga iyo ummaddayna u soo kordhaysa ama aynu u soo qaxaysa inaan xeer loo sameeyo inaan kasoo qayb galno maanta dhammaantiin farxad bay noo tahay runtii aada iyo aadna farxad gaar ah anay sii tahay ee maanta daafurno xeerka qaxootiga iyo magaalada doonka oo muddada qaranka Soomaaliland jirayba ee laba iyo toban sano ahayd baa aynu ku hawlayn xeerashana aad u raali jirnay inta badan iyadoona xeer u sameyn haddana mar walba waxaan ahaynagu dhaqankeennu inaan ciddeenna magantay noo ah ay noo timaada inaan ilaalinno xaquuda ilaalinno ani dhibaata ku helin waddankeenna waxay soo noqotay kolley baahi jirto oo qaramada biyo dhaliba waxay u kala socdaan waa xeer iyo sharci taas waxay noqotay in la sameeyo sidaa la sheegay maanta gudoomiye hay-adda iyo gudoomiyeen kuwaad wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Soomaaliland Salaban Yuusuf Cali Koore ayaa waxa uu maanta xarunta wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta uu kula qaatay kulan qaar ka mid ah ururada saxaafadda kala duwan ee Soomaaliland kulankaasi oo qaatay saacado badan kadib markii uu soo dhamaaday wasiir Salaban Yuusuf Cali Koore warbaahinta waxa uu la hadlay isla markaana waxa uu sheegay inuu aad muhiim u yahay xeerka saxaafadda ee Soomaaliland hadda golaha wakiilada la yaala wasiir Salaban waxa hadaladiisii ka mid ahaa sida sharaf bay tahay inaynu halkan isugu nimaadno maanta inagoo ka wada hadlayna wax qaranka iyo umadda reer Soomaaliland oo ah xeerkii saxaafadda oo muddo la soo riixayay ama umad badani maskaxdeeda soo gelisay hanti badanna la soo geliyey oo hadda ku dhow gabagabo ama taagan meeshii ugu dambeysay waxaa kaloo iyaduna raacaysaa oo aanu isla soo qaadnay wixii la odhan jiray media policy-ga ama qaab siyaasaddii warbaahinta oo iyaduna runtii arrin aada u muhiima ama barnaamij aada u muhiim waxaan isla garanay inaanu mar dambe hal mar isku noqono oo aanu finalise karayno labada programba markaa loo gudbiyo golaha wasiirada golaha wasiiradu markay waajibaadkooda ka gutaana waxay insha allah u gudbin doonaan golaha golayaasha qaranka ee sharci dejinta sidaa ay u sheegeen mas-uuliyiinta iga horreysay waa xeer muhiim ah dhan kasta dhanka cabanaya iyo dhanka loo cabanaya labadaba oo lagu kala bixi karo oo u noqon kara dhexdhexaadii qofku muxuu xaq u leeyahay muxuusan xaq u lahay qeexaya marka aada iyo aada baan inaga qudhiyada wasaarad ahaan u soo dhoweynaynaa in xeer ku fulo oo uu maro golayaasha sharci dejinta inta ka hadhayna oo aan badnayna waxaanu isleenahay maalmaha foodayda ku haya ka shaqeeya guul baan idiin rajaynayaa aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin imaatinkiina
وهكذا داود القدر بكاس يا جون جب جب يا جونان الدوحة وهاوركي تي في جاي نيفرسال واسيت واسيت يقص وقد بين استوديو تي في جو كل هاي مجالات هرجيسة ورك واحد لسعود سينا يعني وعبد الرشيد عبد الوهاب حسينا أنا يا صحابتي كل دوين دا استوديو تي في جاي نيفرسال لما أنتيو بعد دقيقتين السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.